madaxyada uu qaado waxay awood u leeyihiin inay dal sida Ingiriiska u baxadweyn ay ilbiriqsiyo uga dhigaan saxare lama degaan ah oo aan ku habboonayn nolosha. Wuxuu isaga kala gooshaa qaaradaha, wuxuuna awood u leeyahay inuu halkii mar qaado ku dhowaad 10 madax oo nugli yar ah. Madax walbana wuxuu 400 jeer ka awood badan yahay madaxii nugli yar ee lagu dhuftay magaalada Hiroshima dagaalkii labaad ee adduunka. Maalintii la tijaabiyey waxaa ka dhashay qaraxiisa dhulgariir ay dareemeen 4 meelood oo meel dadka ku nool adduunka. Waxaynu u jeednaa gantaalka gaashaanka iyo difaaca u ah Ruushka, kana hortaagan in reer galbeedku ay ku dhiiradaan gacan u qaadida dalkan. Gantaalka loo yaqaano Sarmaat, ama sida reer galbeedku ay ugu yeeraan gantaalka sheydaanka. Haddaba muxuu yahay gantaalkani? Inteesay gaarsiisan tahay saamaynta sheydaankan? Markii uu la wareegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, hoggaanka dalkaasi wuxuu ka dhigay yoolkiisa koowaad dib u noolaynta awooddii iyo saamayntii uu lahaa dalkiisu xilligii uu jiray midowgii Soofiyeedka. Adduunkuna uu u kala qaybsanaa laba qaybood: qayb raacsan reer galbeedka oo uu hoggaaminayay Maraykanku, iyo qayb hoos tagta Soofiyeedka oo uu hoggaanka u hayay Ruushku. Putin ayaa isku aruriyey saraakiishii, aqoonyahanadii, iyo injineeradii ugu magaca weynaa Ruushka, waxaana dhammaantood loo mideeyey xaqiijinta hal yool oo ah samaynta gantaal aan horay loo arag taariikhda aadamaha. Kadib 10 sano oo shaqo, baaritaano, iyo tijaabooyin ah, ugu dambayn madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka soo muuqday shaashadaha warbaahinta, wuxuuna daaha ka qaaday markiisii ugu horreysay in dalkiisu uu hantiyey gantaalkii ugu awoodda badnaa taariikhda. Gantaalkan oo ay Ruushku ugu magacdareen Ivankii labaad ama Sarmaat ayay reer galbeedku u bixiyeen gantaalkii sheydaanka. Dhererkiisu wuxuu gaarayaa ku dhowaad 36 mitir, culayskiisu waa 280 tan, halka uu qaadi karo culays gaaraya 10 tan. Malahan xuduud celin karta, wuxuuna awood u leeyahay inuu dhulka oo dhan ku soo wareego. Hal saacad oo keliya ayaa ku filan si uu u gaaro bartilmaameedkiisa. Xawaarihiisuna waa mid ka dheereeya dhawaqa ama codka. Wuxuu qaadi karaa halkii mar 10 madax oo nugli yar ah. Madax walbana waxaa loo adeegsan karaa bartilmaameed gaar ah oo ka fog madaxa kale 400 kiilomitir. Madax walbana wuxuu awood u leeyahay inuu geysto burbur ka weyn 400 jeer kii uu geystay madaxii nukliyeer ee lagu dhuftay magaalada Hiroshima dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka. Si aad u qiyaastid saamaynta uu geystay madaxii lagu dhuftay Hiroshima, waxaa kugu filan inaad ogaatid in Hiroshima ay ku dhinteen ku dhowaad 104,000 oo qof maalmo gudahood. Badankood waxay badhinteen ilbiriqsiyo gudahood markii uu qarxay madaxan lagu soo riday magaaladoodii. Meelaha ama xarumaha laga soo ridayo gantaaladan waxay ku aasan yihiin dhulka hoostiisa, taasoo meesha ka saaraysa in raadaaradu nooc walba oo ay yihiin ay qabtaan gantaaladan. Wuxuu leeyahay nidaam difaac oo awood u siinaya inuu burburiyo dhammaan gantaalada iyo sawaarikhda iska caabineed ee dhinaciisa loo soo rido, halka dhammaan raadaarada Yurub iyo Maraykankuna aysan awood u lahayn iska caabinta gantaalkan. Gantaalkan ayaa sidoo kale awood u leh inuu madaxyo aan ahayn madaxyo nukliyeer u qaado, sida bambooyinka ka dheereeya jabaqda iyo kuwa la midka ahba. Isku soo duuduubo gantaalkan ayaa soo hoosgelaya gantaalada ama hubka loo yaqaano hubka iska caabinta istaraatiijiga ah, taasoo ka dhigan inuusan dalna ku dhiiran karin adeegsigiisa ama isticmaaliddiisa, balse ay ku kooban tahay ahmiyaddiisu inuu noqdo gaashaan uu Ruushku ugu handado cadowgiisa, sidoo kalena ugu yeesha haybad u babacdhigi karta in dalalka reer galbeedku ay si sahlan ugu fakaraan dagaal ku qaadiddiisa. Waxaana tusaale kugu filan sida dhammaan dalalka reer galbeedka oo ugu horreeyo Maraykanku ay ilaa hadda uga leexleexanayaan inay si toos ah u wajahaan Ruushka. Haddii ay dhacdo in la adeegsado hubkan, waxaa hubaal ah inuu sabab u noqon doono burbur aan laga soo waaqsan oo gaara dalal badan oo adduunka ah. Haba ugu horreeyaan reer galbeedku ye, adeegsigiisuna wuxuu bilow u noqonayaa in 9 dal ee haysta madaxyada nukliyeerka ah ay iyaguna dhinacooda adeegsadaan hubkan, taasoo dhammaad u noqonaysa xadaaradda horumarineed ee uu adduunku maanta ku sugan yahay. Kumanaan sanana dib ugu celin karta aadamaha casriyadii hore ee aysan tiknoolojiyadu jirin.